waxaa galabta oo khamiis ah lagu qabtay xafiiska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo jooxe magaalada jigjiga xarunta gobolka faafan xuska maalinta loo astay xasuuq ogaadeen iyo 22 bisha Febraayo sanad walba la qabto maanta oo kale kulankan waa isheer sara uu soo gaasimeen midowga dhalinyarada ardayda ogaadeen iyo OSU kaas oo ay ka soo qayb galeen hoggaaminta ugu sareysa jooxo uu garwadeenka ahaa gudoomiye ku xigeenka jooxo nafti hore Haaji Maxamed Cabdi Yasiin diirane ayaa laga soo jeediyay khudbado ku saabsan taariikhdii madoobeyd ee uu soo maray shacabka Soomaalida ogaadeen iyo xasuuqyadii bahalnimada ahaa ee ay geysteen taliskii kala dambeeyay ee Itoobiya kuwaasoo ugu dambeeyeen gobolfaladii foosha xumaa ee lagu xasuuqay shacabiga Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ee halka maalin lagu xasuuqay 319 qof inta la xaqiijiyay shirkan oo ay soo buux dhaafiyeen shacab aad u tiro badan oo ay wajiyadooda ka muuqato murugo kuna labisnaa calaamad cas oo lagu muujinayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay dalka haddaba gudoomiye ku xigeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo Haaji Maxamed Cabdi Yasiin diirane oo khudbad taariikhi ah ka soo jeeday goobtaas ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa qisada laga sheekeynayo murugadii xanuunka haba dareemeen laakiin waxaa ka sii xanuun badan dadka laga sheekeynayay iyo goobaha laga sheekeynayay in badan oo ka mid ah qofkii dhex taagnaa oo hebel hebel u garanaya runtii xusuus gaara iyo xanuun ayay siyaadaba laga yaabaa inay ku yeelato waxa weeye waxa intaas oo dhan u dhacaysay xaqudir bay ahaayeen jannayna ku tagayaan mujaahidiin bay wada ahaayeen madasha isugu yimid waxaan si aad ugu mahadcelinayaa sida qeyrada leh ee wanaagsan aad u dhageysanayseen barnaamijyadii socday ama mawduucyadii hadday ahaayeen kuwii jiliinka iyo kuwii akhriska ahaa labadaba sida qiimaha faraha badan wadaniyadu ku jirto qalbigiinna iyo niyadiinnuba ay ugu foofaysay aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii riwaada quruxda badan ee kooban ee mugo weyn inoo jeshay ee abwaan dhamac uu hogaaminayay aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa gabdhihii ay amiida hogaaminaysay warada inoo akhriyahayeen waa u mahadcelinayaa aad iyo aad guud ahaan dhallinyarada munaasabadan soo aamushay ee ururka dhallinyarada ogaadeen iyana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inkastoon jeclaan lahaa markii warqada murugada la akhriyo ee caradu ay qalbigeenna degto waxaasi inagoo nafis aan gurihii u tagno inay riwaadii ay nagu soo gabagabeeyaan inkastoo aad u fiicnaan lahayd waxaan rabaa inaan markan soo dhaweeyo oon u istaagay si kelmadii ururka uu dhaho gudoomiye ku-xigeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeeniya maxamed cabdi yaasiin diirane soo dhawo gudoomiye salaanka bacdi waxaa weeye maanta runtii waa maalin aynu ugu talagalnay xusuus inaan xusuusanno halgankeenna iyo hawihii uu la soo maray iyo waxyaalihii la soo gudboonaaday intoodii ugu dhibka badnayd qaybo ka mid a inaynu isxusuusinno taasoo ujeeddada aynu ka leenahayna ay tahay in aynu isku soofayno oo aynaan hilmaamin hawshaasi intaa loo soo maray ka midha dhalinteeda iyo yoolkeeda gaadhistiisa waxaa runtii aad iyo aad dadka qaarkii dadka dhallinyarada ah qisada laga sheekeynayo murugadii xanuunka haba dareemeen laakiin waxaa ka sii xanuun badan dadka laga sheekeynayay iyo goobaha laga sheekeynayay in badan oo ka mid a qofkii dhex taagnaa oo hebel hebel u garanaya runtii xusuus gaara iyo xanuun ayay siyaadaba laga yaabaa inay ku yeelato way mahadsan tahay amiira taariikhda ay soo bilowday ilaa qarnigii 19aad aakhirkiisii maalintii herar la qabsaday 1887-dii waxaa la yidhaahdaa waa xilliga uu halaaga iyo dabka iyo naarta iyo ciqaabta ummaddeenna ay u bilaabatay bay ahayd ilaa maalinka maanta aan joognana maalin ayna maalinta kale ka sii howlbadnayn ma lahayn xasuuqyada aynu hadda sheegayno inta hadda laga diiwaangeliyey
وحاوية و وحاي قالوا ترى هذا تيب اوف ايسبرغ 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 معناه ودها معناه اركتك ايو برف كواوين كويا لا جيس كيس او كاليتو برف كي امسا صوها دمركي جيس لغا فيريو مركا انت صو كاليك هدي غانت هاي وحاي انو هدا قماتي وحسني ايابا انو كومني معها كنتي وحاي ادي ادو قبضان انت اينو شيغني ايا دادكين يا دالكين كوداي الحمد لله للعبان كالينا هاي وحاوي وحاوي انت صورن دعيسي حاخدير بيا هايان جنين كوتاغيان مجاهدين بيا ودا هاي مال مالا شيكينيو مالي وحانغرانيا وانو ارديا او هرجيسان سكول كاتيغان جرينتان فصح دادكي دالكي واني waxa kamid ah reerkii miiga haban intaan aaday baan ka soo tagay markaas aan ku noqday markaan reerkii ku sii soconay ayaa waxaan ahay inaan baa wada soconay raad markaa waxaan u maray reerkii meesha uu degan yahay oo geeli ba xalay meesha ka dheelmaday waxaan geela raadkiisa moodeyna waa maxaaradii reerka u soo dhumanaysa wadada qaadisa qofkeedii weey reerkii markaan raayna waad ku baxdeena waxaan ku baxnay dabka oralaya oo hal aqal u saka taagneen dadkeenuna waad garanaysaa wuxuu degi jiray si reer weyn oo waxa laga yaaba 20 30 guri oo wada aqal Soomaali ah inay meel ku wada meersatay oo halka nooleen wax kasta aad soo marnay waxa weeye maanta dadaalka aynu galay dagaalka oo aan bilowday ee xiriirsan ee maanta halkan maraya waxa weeye waa midhihi kuwa shahiiday ka dhashay waxa la inooga baahan yahay marka inaynaan dayacin inaynaan inagu ka bixin ballantii aan la galay kuwa dadkeena iyo ummadeena u shahiiday inaynaan iloobin inagu waxaas yaalo yaa muhiimadeenu tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddana hadal ku sii dheerado ma soo kicin waxaan idinku amaanayaa aad iyo aad ka soo qaybgalka diyaarinta riwaayada xusuusta lahayd ee runtii iyadoo gaaban wax badan ka tarjumaysay taariikhdii gaabnayd ee laakiin wax badan iftiiminaysay shucuurka iyo calanka iyo dhiigga aad madaxa ku soo xirateen intaas oo dhani waxay tahay wax muujinaya inaynu diyaar u nahay inaan ka midho dhalinno wixii ummadeenu inta u soo martay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku boorinaynaa ballanteenu waa halgan ballanteenu waa halgan ballanteenu waa halgan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh